kulan lagaga hadlayo dhammaystirka qorshaha 2018ka sida uu kan lagu qorfeynayo qorshaha 2019ka ayaa waxa uu ka dhacay santarka xaafada wadajir ee magaalada Barbara waxaana ka soo qayb galay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Barbara xogayaa fulinta dawladda hoose ee degmada Barbara waxaana ugu horeyntii halkaas ka hadlay xogayaa fulinta dawladda hoose ee degmada Barbara Cabdikareen Aadan Saciid Cabdikareen Aadan Cade gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Barbara ahna maayirka degmada Barbara Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin waxaana faahfaahiyay qorshayaasha iyo ajidaha dawladda hoose ay ka leedahay dhammaystirka mashaariicdii loogu talagalay 2018ka iyo sidoo kale bilaabista qorshaha cusub ee 2019ka baahidu way iska badan tahay laakiin baahi kama kacda ah oo maartay culays badan uu jiro daa ay ka jirta xaafadda wax kasta oo adeega dawladda hoose ku saabsan inaanan arkin un qof fayli ordayo dhul doonaya ee aanu aragno dad noo imanaya oo bulshadeedu noola halka xashiiskii lagama qaadin halka maxay tahay wadadaasi way xidhantahayna loo baneeyo waxa weeye marka guddida la xisaabtantaan guddiduna anagana la xisaabtamaysaa haddii guddidu wax idiin qaban weydo xafiiska arrimaha bulshada idiin furan waa ogtihiin haddii xafiiskaas idiin qaban waayo kayga idiin furan haddii xogii wax idiin qaban waayo maayirka aad doorantiin baa jooga marka inaanu sidaa u xisaabtanno runtii waa idinka mahal celinaynaa aamina khaliif halkan hadalka ay ka tiri guddida xaafadu way shaqaysaa laakiin waxa la dhihi faraska waxa usha lagu dhuftaa inuu ka sii dheereeyo shaqo badan baynu qabannay haddaynu nahay maxay tahay dadweyne reer Barbara laakiin shaqo fara badan baynoo taallaa xaafadda SW ama xarunka xaafad weeyaan magaalada aad uga 17ka wixii ay iyagu ay soo doortaan ee golaha deegaanka insha Allah kala fadhiga horgeyn doono inay soo doortaan mashaariic 2019ka kuwii 18ka ayaan khatimaynayna inaynu israacno aan isleegno oo wadada wixii waajibaadkiina idinka ah inaydu ka sii jawaabtaan si marka loo dhagax dhigo ay noqoto wada shaqaynaysa marka insha allah waxaan eegi doonaa in mari doonaa wadadan doonayno oo kilomitir 300 mitir ah cabirkeedu yahay inaynu wada lugeyno ila aragno maanta ma uma muuqato wado laakiin markaynu dhammayno insha allah waxay noqon doontaa wada aan xaafaddu markii hore u muuqanin wax weynna u soo kordhisa dhaqaalaheeda iyo bidicdeedaba soo kordhin doonto iyo adeegyada aasaasiga ah runtii aad u ammaanayaa guddida xaafadda waxaan gaar u sii ammaanayaa haweenka ku jira guddida ah shanta xaafadood bayanaad runtii u ammaanayaa waxay isugu qorsheeyeen inay soo dhaweeyaan xildhibaan Cali Cabdi oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Barbara iyo qaybaha bulshada ee ku dhaqan xaafadda Cabdi in ay wadadu marayso xaafadda Warabowtaaga dacalkiisu u sheegay in la soo gaarsiiyo wadada Faar Xoomaar in wadadii marayso waa noo guul waxaan u leenahay dadweynaha xaafadda ama wadajir ama jaamalaaye ama Faar Xoomaar inay sameeyaan wadooyinka iyagu ha ku caawiyaan dawladda hoose inay halkii sarfay ku dhaco ay mariyaan soo la dhaweeyaan wadada maanta taagannahay saddex wado ay maamulka dawladda hoose ee degmada Barbara ay bilaabayaan saddexda wado iyo waxqabadka iyo wadooyinka xaafadaha kale ay ka wadaan degmada Barbara maalmahan ba ay galaabaxayeen aad iyo aad baan u saboodaynaa wixii waxqabad ee wanaagsan waa la amaanayaa marka saas noqoto xaafadda waxa marka sidaas ay noqoto xaafadda waxa soo baxaya sarfaygeeda xaafaduna sarfay bay u baahan tahay qiimaheediiba soo baxaya safeynkana hore waa kuwii xoghaya iyo maayirku naga saaray waa inay mahadsan yihiin iminkana wadada iyo safeynkaba waanu soo dhaweynaynaa mas-uuliyiinta dawladda hoose degmada Barbara ayaa markii kulankaasi uu dhammaaday waxa ay socod dheer oo luga ku soo mareen halka laga fulinayo qorshaha dhammaystirka sanadka 2018ka waa maslax 78 telefishinka Ariel Barbara.